السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دابا ضمير البو اجوكتان ان اصحاب يوتيوب شانل كي كحران بلبلاركو او فشيال لما انتن سور بادا قلب بناكسن قلب وعنا نيلين هاي مير البو اجوكتان فرحة ايتهاي ان مخال كان برغي وكدو وكرسي وكرحدو ومقرتين مركي مركي اذاني تحقلي اذاني سلامي thank you لما انتن مير البو اجوكتان سيدد ايدا ونسان sida qalbiga furan sida isoo dhaweeyseen in ramadaankeena inkastoo uu soo dhow yahay magaratayn xanta iyo dagaalka iyo rabshada in la iska dhaafo magaratayn isteelka la iska saxo la iska dhigo boqorada dalka hindi ka imaada camal marka I want to call me please you are working is bad steak you are many is well steak ingiriiska macniisu ma ka seesi anaa ka saybis fikirada rabtiin telefoonkan dab galiya leh dhahay inta qoylo muujada telefoonkan aan dab galiya raw inta loo markii macniisu ma ka seesi anaani fikir doona haduu ilaahay idmo okay dawade meel walba ay joogtaan waani salaamay waani tixgelina waani sharfa gurigeega jooga magarteen muqaala toos u duwaya waa nool socotiin wadna daawanaysaan wadna daawanaysaan anigana waan ku fiirsanaya leega baan ku saaraya commenti qurux badanna waa kaa soo bixinaya halka waxaa ugu hambalyeynaa horti hore marna walaalkay marna saaxiibkay lucky boy in the berlin boqorkii nairobi ugu shidnaan jiray yaa nairobi ugu shidnaan jiray ilaa hadda xamar uu ugu shidan yahay ma garateen xabad kale kacsan uu mahirsaday oo u hambalyeynaa dhallinyaradii dhan oo iskaabul ahaayeen iskaabulnimad waa ka baxooyeen qof walba xabad uu luqunta gashan wayaa ma garateen lucky boyna saaxiibkeena marna walaalkeena yaa marna cunuga hawreerta u ahay cunuga haydiin u dhahay marka waa weynaad u dhahay ma garat hambalyo ku leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad wili caano gabar iyo caano labadii isku waarto ogod qeyr qabo kala helo alloo niga dhig malii jirno horta anakan aamintaan iraacneena okay halkaan waxaa soo fadhiisanay horte in asxaabtay maanta waqti la qaato cala sheekeesto dadka badan waxay dhahaan furtuun codkaaga wuu isba bedelaa okay tasanaan ila dhicina codkaaga wuxuu isku bedel waxa waaye qof walba ilaahay hibadu u dhaliyey qof walba ilaahay luuqadu u dhaliyey qof walba ilaahay wax gooni gaar ah u dhaliyey ana hal mid haddaa xanuunsanahay codkaaga waa isbedelaa haddaa hurdi ka soo kacay way ka daran tahay haddii aniga a xanaaqsanahay oo liiqa xanaajiya camal mise haddii oo aniga burbaleen burbaleenka waxaa keen karo mar waxaa jirto burbaleenka keen karo waxa waaye mar gurigaaga aad ka fikiraysid noloshaada aad iyo xaajigaaga mar aad ka fikiraysid ilmahaaga in markii lagu dhaho camal cunuga axsaan ah cunuga kan ee markii lagu dhaho camal waxaad dareemi kartaa in adigoo waxaasan markii lagu dhaho hadda camal cunuga xanuunsan cunugaasaan ah maskaxda dhan ma arkino fiilayaash waa istaabanayaan fiiladii shalay saxneed maanta ma saxnaanayso wuxuu kuu sheegi qalad adi dhan guriga ku jirta shoob ataa meelaha wax ka keentida raadinoosaa maskaxda sirjin u diroosaa ma garateen meelaha beesa ka keentid camalaa raadinoosaa marka dabeecada u dhashto waa horta qofka bini-aadanka dhanaaba eego bini-aadan dhan haduu xanaaqsan yahay haduu borbaleen ku furan yahay haduu hurdi ka soo kaco haddii sistamka le ay tahay waa xanaaqsanaan kara ana wali ma xanaaqsani because waa xanuunsanaa been la isuma sheego baryaama iska xanuunsanaa hadda hurdi ka soo kacay horaa muuqaalka duwa madaxii hataa buul shimbira loo maleynaa ma garatay ma iskala kicinen weli hataa wejiga aa iska dhaqa soo qabeysta kursigana soo fadhiista muuqaal duwa waa gal because waxay ugu dambeysa xalay xilliga markay aheen afar sac inaa afar sac habeennimaa muuqaal soo dhiga afarta habeennimo aa muuqaal soo dhig meeqaa kala maqannaay wax badanaa kala maqannaay ma garateen marka in waa kaay haysadihina haysadihina furtuun kursiga maalin walba maxay u fadhisaa maxay u hadloosaa bes hooyaday jirta waxay dhahda ma garatay ma ka siisin horta
waxa wiilkeygu uu soo waday iyo wawigii yaween waa markii hal wiilo anaga noloshay waxa jira sheekaan iyo sheekeena anagu noloshay anuu igu hooyo ku igu aabi yahay Cabdullaahi ayaa lahaa halkaa ka salaam Cabdullaahi hadda muqaalka maqleysid masaakiin waa markii hooyadiis ma dhibaayo aabihiis ma dhibaayo naagtiis ma dhibaayo ilmihiis macnaana ma garaacayo iska dhaaf fadhiisa waxaan haleys iska dhaaf haween haween kamid ah in goolaha waa aragteen afar saaxiibeenii meeshii lagu gaaro sida inta camal hadda hoteelo oo waxa ka furan caalami meelo waxa ka furan oo inaba caadi ahayn xagga ma jirto hoteel caadi ah qilmawaayi hoteelasho meelaha madaxda u dhow bis uu ka furan yahay dadka waweynkaan galaan dadka badanina lacag ma haystaan xagga ma tagaan marka waxa dhacay haween haween kamid ah in guri saaxiibkiis uu leeyahay uu kusoo daahay daba saac uu imaaday markii daba saac anaga waxaan u dhow markaa in markii xaafadeena rabo isgoosa deganahay isgooska casiyeer oo daa maqasheen markii askaraa meesha joogta markii askarada meesha joogta wuxuu rabaa ninkan inuu isgooska soo gooy guriga soo gal askaraa qabatay waxaan leenay inta saacadan kiimaad markii askarta xaafada dhan waa weysay wada ka saayaan ciyaalka xaafada leeyahay saacada inta kiimaad naag ma fuulinaysa may guri saaxiibkay oo saacada ma wasuun jirin maxaa saacadan gudan waxay tiri waqtigaag tusiye iska dhaafay tiri soo wada guriga ii keena marka waxa waaye qof walba horta wuxuu u barto in noloshiisa horese ahayd say u qarsan tahay ani maanta dadka i daawanaya dhammaan ma arkin cunuga anaan dhala weligeen youtube ma soo dhigin hooyaday weligeen ma soo dhigin walaalkay weligeen ma soo dhigin walaashay weligeen ma soo dhigin ilaa mustaqbalka dambe waaya mustaqbalka dambe mustaqbalka dambe waxaa oola jeedaa aniga rajada aan leeyahay horta waa gaaray hamigayga hadduu hami weyn waa horta ilaahay ii sahlo hamigii aan rabo haddaan gaaro waqtigan waqtiga uu ku habboon yahay aan gaaro nolosha waxaa ka rajaynaa inaan noqdo hooyaday aan soo duubo oo walaashay aan soo duubo caruurteeda iska dhaaf horta maalintiiba keligooda laba muuqaal iska leh maalintiiba keligooda laba muuqaal laga sameynaa markaa xagga aadan kismaayo maalintiiba keligooda laba muuqaal laga sameynaa inta kale iska dhaaf waa marka dadkan nolosha waxa ku qorsan horta oo sambal ku ah in social media la soo dhigo ma haboono because waxa u dhawaa hadalkaas ma kaseeyeen wax walba adigu ku qorsan wax walba adi hamigaaga wax walba ina aad gaartid aragtid ani bareefada iin waa daawanaysaa muuqaalkan qofku alaala qofku yahay ha ahaada cadowgeyga ha ahaada kii i jecel ha ahaada kii i nacab waa daawanaysaa marka wax walba mustaqbalka ina aniga samaysta aan jeclahay mustaqbalka dhow weli hadaan noolahay mustaqbalka dhow beri waa ku dhahay maanta waa kuma dhahay hadaan noolahay wa ilaa ina caawa dhimanaya hadda kaamirada markii liga dameynay nafta iga baxaysa allah og wax walba allah og mustaqbalka dhow aan dhahaa markaani nolosha inaysaan wax iska bedeli doonto muuqaalaha aan soo dhigi doonana la yaabi doono waxa aniga aan samayn doono la yaabi doono war ilaahani u dhalshe sheekaani sheekeena ilaa hadda kan 10 daqiiqo waa xirayba inaan sheekadaas ka sheekeeye ma haboono alxamdulilah muuq waa dhergenahay ilaaha ii saa'idiyo waa dicsade waxa aniga sheekeen doono waxa waaye mustaqbalka dambe horte muuqaalka dambe aan soo dhigi doono aan toos u abaari doonaa toosna u duubi doonaa dadka youtuberka hal mid u sheega sheeko oo dadka youtuberka dhan ka dhexeyso markaad wiji ahaantayda aragtiin markaad muuqayga aragtiin markaad labiskayga aragtiin marka anoo wada socda aragtiin marka anoo carwo ku jira aragtiin waxaad ii malaynaysiin naagii youtubeka intas kun lacag kasoo xareen jirtay 100 iyoba la haysataa intas kun lacag kasoo xareen jirtay no siyaasadda qof walbo youtuber ah haddii youtubekaaga oo macaabiil oo qof aad isku darsateen oo wax isla leedihiin waa kaaga diga digniinta maxaa waaye taas minkasi youtubeka
سبسكرايب كوما حرنو هرتي يلا قو شيغن لباتن كون هاسو كنتن كون سبسكرايب هاسو افرتن كون هاسو بقول كون سدع بقول كون هاسو لعقت الشقين يسد سبسكرايب كوما حرنو ووحو كو حرن يهي فيوز كايغا هذا الكنو دمهستيران موقال كنو دمهستيران مالين كالعيان كحدلي دونا سا اوكتهين بو ماركي دمانتين I love you هذا الكمان ما يستيرن هذا كان لقي سنة هاي عن أمرينا مركب مقلين هذا الكيو أنت أكو جو جي ولا أمس أنا وفرح سنة هاي نينك يجو فرح سنة هاي دماشي يجو فرح سنة هاي لما أنت أصحابتي إليه وفرح سنة هاي على بترك بلقي كجيف النا كجيف النوا سريرتي سريرتي أرماجات كل ما قال قدام كسيسي تضرب بقول ضرر اللي ده آخر ما يقصي بحي ما كسي شن بقول ضرر فنجير كالجي أكو قرن تهاي ما قال كذا ما كسي يا بقول إيش ديتن دولار خيبت أقوي رواية دسين كلام برق أقوي رواية بقول إيش ديتن ما قال يقصي سين كسي سين بقول تدواتن دولار تي في الجي لوا ما قال كذا ما كسي سين لوا بقول وا ما قال لي سوسي بكسيسين وحما استيادة الشيدة هاي بقول اللي حدن دول أستام حالي سوسي بكسيسين إن وأوم هاد علنا شركة دا أستان شافت إيو سوسيسي إنك استود معابيش هاد آن هاي أصحابتو هاد آن هاي دتك إيو لو إيه ديب كيغان أوك حالة دول بو أنقصوان هاي أوك ويوكن وأوم هاد علنا شافت إيو سوسي بقرتين وحول بنروش ساسي بسكبود الشي إن جورجيا وصار مخال لما يسترنى وني صدوه بدونا إن أسبوعيها صص عذا وقت جد دون تبعهن نقطة مركه نولشة رفاس سلع كنول صدنا جورستها دان توا ما خلا جرت نولش أذو شقين يفتك بهنا أذو وحول بقبون يفتك بهنا ورفاس وصمر ما لنا راح أركي دون تاسس زينة وتجليه تهوى الكاميرا أنا إسكدمينه يو كل قط بلانك يجيران